wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa 14 maalmood gudahooda u qabtay in mas'uuliyiinta dawladda federaalka ay ku soo diiwaan galiyaan ilaaladooda sida warbixin amurtani ku aadan magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaheena Abdiqani Abtidon. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir cusub oo la xiriirta sugidda amniga iyo xakamaynta hubka. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda uu ku saxiixnaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa lagu faray mas'uuliyiinta dawladda muddo 14 maalmood gudahooda inay ku soo diiwaangeliyaan ilaaladooda iyo hubka ay haystaan. Amarkan ayaa si toos ah u socda xildhibaanada labada aqal, wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dawladda, kuwaasoo si isku mid ah amarku uu quseeyo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa go'aan ay soo saareen bishii May sanadkan waxay ku mamnuuceen in wax ka badan 4 askari aan la wada karin iyo qori ka weyn AK-47. Abdiqani Axmed Abtidon, Kalsan TV, Muqdisho.